KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinta talaada taariikhduna waa 9ka bisha Maarso sanadka 2022ka. Waa maalinta 68aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 297 cisho hadii ala raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta kala dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta kala sanadkii 1996 koox hubaysnaa ayaa magaalada Muqdisho ku toogtay Allah oo naxariistay Elman Cali Ahmed oo ololayn jiray nabadda iyo in dhalinyarada hubka laga dhigo waxna la baro maanta kala sanadkii 2007 diyaarad qalab military u waday ciidamada AMISOM oo waagaas dalka ku cusbaa ayaa ku gubatay garoonka diyaaradaha Aadan Cade wax yar kadib markii ay soo dagtay maanta kala sanadkii 2010 koox hubaysnaa oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa suuqa bakaaraha ku dhex dilay Barre Cali Barre oo ka tirsanaa saraakiishii ururkii Xisbul Islaam maanta kala sanadkii 1812 hoggaamiyihii la oran jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday inta badan dhulka dalka Sweden maanta kala sanadkii 1806 safiirkii ugu horeeyay ee Japan u qaabilsanaa dalka Mareykanka ayaa la magacaabay maanta kala sanadkii 1942 Ingiriiska ayaa sii daayay maraakiib nooca dhuxusha qaada ah oo Talyaaniga laga lahaa maanta kala sanadkii 1957 madaxweynaha xilligaas ee dalka Masar Jamaal Cabdi Nasir ayaa diiday qorshe qaramada midoobay doonaysay in lagu qaybiyo biyaha gacan biyoodka Suez maanta kala sanadkii 1965 Mareykanka ayaa ciidamadii ugu horeeyay u diray dalka Vietnam waa tahay dhageystayaal guudaan xubintii maanta kala maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa